meela kamida magaalada Muqdisho xalay waxaa laga maqlay gaar ahaan degmada Wardhiigley madaafiic lagu garaacay halkaas oo kooxda Al Shabaab ee weerarkooda lahaayeen lama oga hadaba cid wax ku noqotay dhinaca kale tan waxaa isla xalay lagu dilay Muqdisho mid kamida wadayaasha gaadiidka bajaajleyda loo yaqaan wariyaha ayaga magaalada Muqdisho Cabdul Qadir Maxamed Cabdulla ayaa warkan ka soo diray Muqdisho ururka Al-Shabaab ayaa xalay fiidkii waxay weerar ku soo qaadeen qaybo ka mid ah degmada Warta Nabada, gaar ahaan xarunta waaxda barwaaqo ee ku leedahay wadada Sodonka. Dad goobjoogayaal ah iyo kuwa deegaanka ayaa u sheegay VOA inay maqlayeen jug culus oo ka dambeysay is-rasaaseyn. Maamulka degmada Warta Nabada oo la xiriira ayaa ii sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen xarunta waaxda barwaaqo ee ku leedahay wadada Sodonka ee ka dhalan wax khasaare ah. ila ka tirsan kuwa amniga dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada ayaa u sheegay VOA in weerarka kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga dowladda lagu soo qabto qof la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa kooxda weerarka soo qaaday dadka degan xaafada ka mid ah degmada Warta Nabada ayaa u sheegay VOA inay maqleen jug culus kadibna ay ka dambeysay qoraga daran dooriga u dhaca waxay ciidamada amniga Soomaaliya laga soo xigtay in hadda qofka gacanta lagu hayo baaris ay ku wadaan hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya si loo xaqiijiyo inuu ka mid ahaa kooxda weerarka soo qaaday kadib ka baxsata halkaasii dhanka kale xalay fiidkii waxaa lagu dilay xaafada Xaliimahiita degmada Kaaraan mid ka mid ah dadka mootooyin ku shaqeysta maamulka degmada iyo kan gobolka Banaadirba kama hadlin sababta keentay dilka in hadda gacanta lagu hayo kooxda dilka geysatay Cabdul Qadir Okay VOA Muqdisho.